السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله إسلام ليه ده هرتا مجيء ليه ده هذو. ليه ده هذو أن وإسلام سشفا ما ونقد الشمالي كسوتشي ده Somaliland meshii la yiraahdo kasoo jeeda maxay tahay weyna de qortikeena adna waslan sashfama markaan ka hadalno background keygan damba ne curriculum vital keygan ba CV keyga la yiraahdo waxa weey waslan a en a en sashfama وأنا Somali مركز لدينا وحكا داليسا ستو مركا محاي أي سيديبي وقوتي من دميلا هن إهني إسكوصو وواشو إسلان ساشفاما و سيفيغو و ساشفامي هاي و سيفيغو و كوتشوغو وأنا سنتي ولمن دمرحان دالمحان حيتاو عرهانا يدو عرور لهينا إتا عرهان أي دول شوكتو ولا ليالو سيدا يقو صدرو تلاب ساتي حقا وينيس ويدينا لان دول شوكتنا حدا يمك عيقا وإنا إز دول تاقنا who are you أنا محيط أدنى مريقا شكا أنا وايو dadka ka iswaalayo qabaa'il isku waalayo oo isaaqayo xaga meel fadhiiso anna waslan waligeed yaa lahayd la soo shaqaysanaysay islaanta khadraxad leedahay la soo shaqaysanaysay ilaa cimriga ay fadhido way la shaqaysataa waa adiga arkay xitaa cimriga ay fadhido koneri ku hadlayso baraha bulshada iyo nolosha ay soo dhiganayso xitaa أنا محل رادعي ماشان محل رادعي والله أو بالله أو طلله لقى وده هذلي أنا محل رادعي بره بوش ده أي هذا الصور حد قال إيه ناتنكا ناتنا ناتن مل أي مل لو مرينا قشنا أوفوفا يلا ما عليه ب نول سكان دقيسة نول قبيل أن مل هين الصق حيسنا سا qashinaad marka annaan dul joogsanayna imika islaanta anna iska dhigta wadaniyad maay kanaayay waad aragteen hunu waa soo dhigay anigu meesheeda soo dhigay ka doondoona xaggay ka doon iyadoo hadlaysa baad arkaysaa da'di ku hadlayso ayaa fil sooray رالي بانك جرينا يا دا والله وبالله وطلاه دادك دا اي دادك ولي من اي لايه دا الساغري امتلي رالي نقضة الماضي ريالو صومالي رالي نقضة صومالي رالي نقضة الساغو رالي نقضة جاهلة دا عجوسة دا عجوسة قابرين اسكلا قرلا ما نفكر دا ما هاي والله وجهلت وجهلت جهلت وعلن وين اوي ان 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 افكا وحي كوسو جاتشب سطاو هاي هاي رير كلي رهدو هاي رير كلي رهدو رير شرف لي اي لاي رهي باي هايو أي مقعوقة بهدشان لك جي جي دا ياس بيكان وريركا ليدا هدو هدى عرب رير ناك إسلام حنو دقنا وعيال سوقا وقدافة أي متشماها عرب ياس بيكان إسكر رضا عرب جسيال ما دير يارو
salaan sare ayaanay bixinay. Markaa qashinada baan la hadlaynaa anagu dadka matalaynu kaalay welcome together, anaga wax kaalay wax naga qaada. Qaar qaar qabyaalad bani waashay isaaqow kaalay wax naga qaada anaka. Hawar awal daabad haysaani kaalay hawar awal wax ka qaada. Ayar fadhiis ayar joogsada waana taqaantaan anagu iniguna waana naqaana vala. Waruuxii waa laga soo wada tegay aaway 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 raggii raggii aawaya raggii aawaya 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 dad baa anigu sanka ka hadlaya aawaya. Isaaq baa la doondoonayaa, war anu isaaq waxba uma baahni. Urun urun anaa lab anaa xagga ka tooganaya. Isaaq baa loo baahan yahay, war anaa wasa isaaq. Aawee Soomaali baan leeyahay anagu. Setuu Soomaali baan u baahanahay anagu. Anu xaggaas xabad kaga jiiday xabad isaaq hadduu xaggay wallaahi soo joogsado. Eebooda sooyinka qoronka ah. Iyagaan doondoonayaa ilkahan kaga jiidaya soo gala iniku dadka isaaq ahaynu ii soo gala welcome welcome walaalayaal waynu soo dhoweynayaa. Laakiin anaga cagan isaaq baa isaaq baa sidana isaaq baa sidana oda dhul bahanto dhul bahante dhul jiif dhul jiif dhul bahante dhul jiif eedha soo baxa soo baxa dhul jeef yahay qashinka ah dhul bahante dhul jeef soo dareera af baad haysaan af baad haysaan aad ku caytantaan af baa nagu caytanaana iniguna ayeh labada iyaduwa af baa wada haynaa yaa soo baxa welcome together soo caytama dhul bahante waalane orda in maadeeradiin heedhe heedhe aaya aaya oo runtana u sheega cay kalena maahe wallaahi oo billaahi oo tala runta u sheega heedhe reerka la idhaahdo maxaa la idhahdaa ayey maxaa la idhahdaa ayey alla maxaa la idhaha waxaan qashinka ee dalboolay dalboolayda maxaa la idhahdaa ayey alla reerka mar waxaan nahay waxaanu nahay heedhe heedhe imaadeed baa nahay waxaanu nahay heedhe heedhe aad taraahdaan maxay yidhahdeen horta reerka la yidhaahdee ogaadeen ogaadeen iyo orda doonta ogaadeen orda doonta ogaadeente orda doonta Soomaali haddii wax ka qaadeen ogaadeene ballanba xaggan iga qaaday dhul mahanta waalane magaaniin baan ahayn magaaniin baan ahayn waxaanu ahay dadkii soo halgamay baq niig haddaa soo halganteen maad wax yeelataan dhul bahante waalane waxba yeelataan noloshiina maad wax yeelataan ii sheega meel maad wax ku yeelataan inta isaaq soo sidaa unu soo eegaysaa ma noloshiina wax yeelataan bar ii sheega bonsoir una freerka iyo maad wax yeelataan maad dad isku yeeshaan maad wax yeelataan ma wax salaysataan mana fakar maana fakar ana ruta ni sheegay wallaahi oo billaahi oo tala qorun baa tiidiin qorun qorun kala jeediyaa tiidiin maanta ogaadeena waa ka fartan sidaan igu soo goday yes we can galbeedka yidhi
waxaanuna hay ogaadeen ogaadeen yaan hay ogaadeen iyagu waxbahayn ogaadeen yaan nahay ogaadeen xagee ka yihiin galbeed bar ii sheega war bar ii sheega galbeed ogaadeen xagee ka yihiin xagee ka yihiin bar ii sheega walaalayaal qaaq qaaq meelo baa layska soo qalqalayaayo waaq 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 wuxuuna meeshan qof kasta iska soo fadhiisto buu leeyahay wax kastaan ka hadhadlayaa dee ka soo hadal ka soo shimbarawaaqlee runtaa lagu sheegi yaad ka hadlaysaa isheg sheega kaalaya ogaadeen dalbooliin dalbooliin anu runtaan i sheegaya ilmaadeere anagu waan isnaqaanaha markaa isaaq nahay aniga aniga layma soo buuqbuuqo aad baan isku naqaanaa isaaq halkaan nahay qaaq waa waxaad ka qaylidaan aniga iima xukumaysaan haddaad tareehadiid wallaahi oo billaahi oo tallaahiedhe halgankii soomaaliyeed baan ogaadeenay ka dhigaya wallaahi waxaan la go-aya anigu oo isaaqana intaay gaashaanle waad itaqaantaa sitina intaasi la goyi ciise samarona intaa waxay la goyi doontee allahuna waxaan iloobay wallaahi samaron intii leeyihiin baan iloobay iga raali noqda huna jaale samaron huno iisoo qoro wixii samarona huno oo fiicano wixii fiicano soo qora wixii samarona huno fiicano iisoo qora xaggaad intaad gashaan baan ilowsanahay magaceega owrbarkhadlihii waxaa ma ahee laakiin isoo qora intaad gashaan waan ogahaye magaceega iga lusan soo qora huna iniguna intaa goosta waa la kala googoosan soomaaliya sidaasi u lumi halgankii soomaaliyeedna saasi u lumi ogaadeen qashinow cagdheere qodhonay ininka halboolo ku riday ininkaa diiday soomaali ininkaa diiday halgankii soomaaliyeed ee fiicnaa ee xariirtahaa xariirtahaa ee lagu wada halgamayey ee walaalnimada ku dhisnayd inanka iyo inantuuba aan iskula halgamayni ha ogaadeen baa diiday wallaahi ogaadeen baa diiday huuno qashin weeyaan ogaadeen baa nahay ogaadeen baa nahay anigu odaageen baa nahay anigu dhunkaa leeyahay dhunkaa leeyahay oo godaya ka warantee goday goday maanaa kula leh goday laguma lihi ore goday keliga xaafadna soo difaacday waa xaggii daar socdaaleh xaafadna soo difaacday goday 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 magacyaasha waaweyn ee halgamayaasha ay yeeleen us us afka xidhana qudhunyo qudhun kala jeediya soo dhowowna walaashay hibooyhuna soo dhow walaashay macaane meega raggan baa la hadlayaa runtaa u sheegaya qashinka ee ogaadeen la yidhi ee qudhunka ah qudhun faqlo qudhun ummaddii soomaaliya dhibay ummaddii soomaaliyeeda dhamma ayay dhibeen wallaahi billaah dhibeen halgan baa u soconaa halgankeed u socotiin halgankiina ba-ye maxaafad ogaadeena soo xoreyseen halgankiinu car ma caqal baa soo xoreyseen soo sheegta caafadda soo xoreyseen qudhun baa tiidiin waryaad ahayn qudhun baa tiidiin soomaali inaad kala fuqfuqdaan inaad ka sidaa u kala sariftaan oo hadhowna anaa ogaadeeni anaa badan anaa kana oon waa naqaanaa qudhunkaad ku hadashaan dee qudhunkaad ku hadashaan waa naqaanaa yaa badnidiina or miyaana soomaali maxaad soomaali ula dhexe gelin weydeen ee weliba ula dhexe gelin weydeen cadowgeyga fulayaal ilaahay ka go-ay ilaahay ka go-ay baa tiidiin beenaalooyin taariikhdana been ka sheega qudhuna
qashina ayaa tiidi beeneloy. War intaasaa kaga baxay una raga ogaadeen anuu ku dheeraa maayo ee walaaladaya waxaan leeyahay heedhe hoos isku egeega qashinyo qashinku la jeedi hoos isku eega hoos isku eega hoos isku eega qabyaaladana joojiya inaku xeer dhow dhex jooga maxamed siyaad bare shaytoole inaku nii sameeyey soomaaliya galbeed oo dhan sida loo xoreynayay soomaali oo dhan waxaa la isku mobiliseeyey gebi soomaali oo dhan inani loo wada xoreeyo dadkii nagaga dhintana wallaahi inaan iloobeyn ogaadeene cagdheer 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 jaahil fahme waxa maanta intaad haddana isa soo ufufsaan qashin qashin baa tiidiin an waana yaqaanaa haddana tiraahdaan asan baanahay aada yaa agah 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 baa nigaga joogsan agah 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 carkee rub baan kuu sheegay carkee baan ku leeyay car dhegtaan isaya war baa ku leeyay waa kaa kaala waxay ga qaadaan kaala wax qaad kaale kaala waxay ga qaad qashin fool qashin war intaasaan ka baxay una waan xanaaqsanay wallaahi weligiisaa uma xanaaqay xun nafsabad xun yaa i doonayna anaga ina dhiiga ee ka kiciyaan kaalaya haddaad ogaadeenay haddaad nasab tihdiin baa ku yidhi hargeysa waan kugu sugayaa hargeysa waan kugu sugayaa kelinka shanaadna xaafadaan ka galana car war tallaaba iga qaadimeysa qashinyo hoo xune weligiiba galka madow hoos fadhiya an waan ku aqaanaa jisigaaga was waan ku aqaanaa gaal madow oo jaahilaad hoos fadhida anu weligeyna maa hoos fadhiisan gaal jaahila yes isaaq waxaad kaga xanaaqdaa gaal weyn isaaq isaaq dadka dee nool buu la tartamaa jaahil madow lama hoos fadhiisto natin natin waraya ma hoos fadhiisan anagu jaahil madow inikaa caddeeyey anaguna waas caddaynaynaa iminkana qaarta cirkana la mara jaahil madow weligey ma soo hoos fadhiisto isaq ma soo hoos fadhiisto vala amba qaatanba cirka la mara vala war intaasaa kaga baxay intaasaa kaga baxay haa jaahil isaaq ma soo hoos fadhiisto jaahil madow isaaq ma soo hoos fadhiisto warkumuu cad yahay intaasaan iga baxay futadna fartan kaa gelin waad arki doontaana wallaahi oo billaahi oo tallaahiyaadhe wallaahi maan ku dhaartay wa billaahi wa tallaahi baan ku dhaarnayaa maxaa ilaahay ka weyn wallaahi baan ku dhaarnayaa waad arki doontaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa la isku yaalaa waa la isku yaalaa haddii tii dheereed ka dhici weydo carabkii goo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat